بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أم جامبو ما في عتي أتبان وقف الأحسن هاي إن هلك من الكوي ما ده أون إن كرقة بقلا حفلة ده نقصه دوي منه رمضان كريم إيش رمضان إمك نصوف وتسارتي وحدونا يا مركو جو رسينا أن وتهني ذيو علماء الدين كنا شيخ محمد أمل شيخ محمد صالحي إيو شيخ محمد شيخ شبلي ولبا أن آدي آد متهني ذيو قابت أي كجت شيران هجان كدين الإسلام كا وعي جلنتا هي قبشرة ذات كمسلم كا حاجة أقونتو ذي دين تو ذا مركلة إلى آد بنو متهني ذينا يا وحكلتون دونا يا إنا نتهني ذيو قبل قبياش ما أنت سوكا يا كيني أورك دلني يرد peace and awareness group هي إحسان يجون وحليها ود ما تنتهين وحكلتون اللي كنت هني دين يا دتك دلني يرد عن هالك كو أركا فرها بدنك كسر قيب قشين هذا وقت وهشان إن هذا أقنتين يقرشدينا دينتينا يا سلوك الدينتينا هذا أتمادان إن كستو لقيا أبو حيا لك لو فربنا تسمين كان لهاي الساكي ما كأدب أن الكوته نيدين يا أنا جو رنهانتي وحن إسلاي هاي حقي دينتي يا قونت الدين علماء هذا ما يصير شخص يبلنا ونودن بيا أنا جو حن الكو جو وبين لها وحيا لك لو تو أنت بدن نمكو إن كستو شنتي سوختي ودكان كرو زكادي سو إسكاب حيا قفكو حجك تجو دورشر عمرك النقضه وحيلا بدن بدر كيسعدد كقاركودين حق أسلوب تي نظام كدين الإسلام كأي لوبان وحودي مايا واتيبات كولا تحسنا وحكم بدون أنو سوق قادن لها حق دلني يرد مركان سوق قاتو أنو مركان دلني يركها عرض فرح بدن يدقال فرح بدن وحنحسوسنا هاي مركان نقول كإنجليز ككدجي anigoo 22 jira marka anigoo kasoo degaya gaadiidka underground ka London ayaa nin cadaana intuu oo sirqaansan ayagoo dhowra intay garab istaageen bay igu yiraahdeen you bloody nigger marka adonyo xun marka anigu waa nin dhalinyaro fudud baan ahay waan carooday fed baan ku dhuftay ninki dagaal ba marka halka ka bilaabay marka waxaan mathal u soo qaadanaya ninka sirqaansanayay caynayay ayaa dibka qaba anigu ma qabo laakiin marka aad u jawaabto si cara ahaan ama si caay ahaan aad u jawaabto waxaad u jawaabaysaa mushkila nin kale to sito haddad ka aamusto imika si kasto la yii caayo ama si wax la igu sheego ma ba dhici kartaa inaan ka jawaabo sababtoo ah waxaan ogahay ninka caaytamaya iyo ninka caraysan caradiisa iyo caaytada inaan ahayn anigu inaan ahayn waa wax asaga ku jira marka adigu aad marka la dagaalanto aad la carooto ayaad cudurkiisa qaadaysaa qashinkii asaga uu siday ayuu kugu shubayaa oo kugu mantaqayaa marka urkiisa baad qaadaysaa dad badan baa ku degdegataa dhalinyaradu way ku degdegaan dagaalka iska ilaaliya taas tan labaad oo hadii jeer aniga la ii soo qaado jeclahay inaan halkan ku soo qaado waxa weeyaan hadii jeer dhalinyarada xaafadu waxay aad iga soo dacwoodaan mushkilada biliska bilisku niman xun baa ku jira oo qaraabta oo dadka dhiba oo laaluush qaata laakiinse inta badan waxay ka soo dacwoodaan nimankaasi marka laaluushka ay bixiyaan marka anigu waxaan isleeyahay dib kasta oo si kastood u dulqaadan karto laaluush ha bixin laaluush bixintu waa dambi la mida laaluush qaadashada laakiinse haddaad ku adkaysato tiraahdo war meesha doonto ige bilisteesh ka ige anigu laakiinse waxma bixinayo waad guulaysanaysaa laakiin inta badan mar haddii laga guulaysto ood laaluush bixiso ninkaana ma dacweyn kartid magaciisana ma garanaysid xoog aad ku dacweysana male inta badanna markaa dhalinyaradu anigu markay text message amase telefoon ay soo diraan waxaan idhaahdaa waxaa fiican askariga ku dhibaya meesha uu joogo halka uu taagan yahay nambarkiisa haddaad heli karto iyo police stationka uu ka tirsan yahay inaan soo gudbino oo aan ka dacwoono hadii jeerna waan ka dacwo na dagaal badanna waan ku qaadnay
sidii hore to xafada u soo bareeri jireen oo ay u soo gali jireen uma soo galaan laakiin annagu hadii karti ahaan iyo xoog ahaan aan istaagno oo aan iska caafino caabino way joogsanayaan waanan ka adkaanayna marka waxaan leeyahay diinta islaamka haddaad aragto laaluush qaadashadu waa dembi laakiin laaluush bixintuna waa dembi laakiin dhallinyarada iyo dadka soomaalidu waxay u egtahay inay u sahlan tahay arrintaasi tan kaleeteen anigu ku soo dari lahaa waxa weeyaan nidaafadda diinteenna aad bay uga hadashaa xagga nidaafadda bisha barakaysan ee rabadaan marka aad xoog saarto oo shantaada waqti tukato maalintii oo dhanna aad sooman tahay waa laga fiican yahay inaad qashin dul jiifta xaafaddeenna markaad maanta aragto way jiraan mushkilo way iska jirtaa nidaamkii dowladeed baa liita dowladda hoose khaasatan xagga ururinta qashinka iyo nidaaminteedaba marka qashin badan baa meel kasta ka buuxa laakiin annaguna shicib ahaan waajibaad baana saaran waajibaadkaasi nadaafadda xaggeeda gurigaaga hortiisa iyo agtiisa iyo ganacsigaaga hortiisa iyo agtiisa dowlad keliya uma dayn kartid adigoo mas-uuliyad baa kaa saaran qashinkaas inaad iska ilaaliso oo aad meel ku ururiso meelna aad geyso xaggana anugu waan dadaalaynaa dowladda hoosena culays badan baan saaraynaa laakiin aniguna waxaan jeclaan lahaa inaan waajibaad ahaan haddana aan xaggaasi aad ugu dadaalno waxaa jirtan mushkilo kaletoon jeclaan lahaa inaad aad culays kale iska saartaan waxaa jirta basaris aan bixinno sanadkiiba laba jeer baan caawimaad siinaa dhallinyarada xagga waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamicadaha iyo guddugsiyada farsamada inta badan waxaan ku soo qornaa social mediaga waxaad ka heli kartaa facebooka waxaad ka heli kartaa twitterka masaajidyada iyo meelaha inta badan dadku ay yimaadaanna waan ka sheegnaa marka waxaan jeclaan lahaa in aad ka faaidaysa inta badan dhallinyarada soomaalida rag iyo dumarkaba waxay yimaadaan waqti aada u dambeeya weliba dad jaamiciina ayaa bisha afraad amase bisha shanaad intay xafiiska yimaadaan yidhaahda basari baan u baahannahay kama bixi karno waqtigaasoo kalena ma waxba kama qaban karno bisha koowaad iyo bisha labaad baan bixinaa tan labaadna waxay imanaysaa bisha lixaad iyo toddobaad ee soo socota marka taasi maskaxda ku haya haddaad doonaysa inaad ka soo qayb gashaan aad baan u jeclaan lahayn dadka tabaalaysan ee aan waxban iska bixin karayn inaan caawino laakiin waqti bay leedahay waxaa kaleetoo jirta dad kuu imanaya oo ku oranaya annagu caawimaad basari nasi taana waxaan ka hadlayaa xagga nepotismka ee xashada aad bay u sahan tahay dadku inay jecle ee xashada iyo qaraabakiilka anigu xaggaasi kumaba fiicni baan u malayno waxaa arkaysaa ninku oranaya waan isla dhalanay basari isi waxaad oranaysaa waa tahay soo buuxi waraaqihii xaafadda ma degan tahay ma ka codaysa maay kama codayn mana degani kuma siin karno kuma xaqlibid baan odhanayaa qofkaasi wuu caroonayaa cuqdad buuna kuu qaadayaa way ka baxsan tahay diinta islaamka marka wuxuu ku odhanayaa nimankaasi aan muslimka ahayn ee gaalada ah ma waad siisaaye maxaad aniga ugu didanta kan gaalka ah ee aan u dhalan aan islaamka ahayn xaafadda wuu degan yahay wuuna ka codayaa xaq buuna ku leeyahay inkastuuna muslim ahay maadaama anigu aan wakiil markaa ahay ma kale axan karo waad ii wada sibantihiin xagga diinta islaamkana way waajibaysaa maadaama aan ahay madax la soo doortay uma kale axan karo shicibka xaafaddayda qoys qola ha noqoto amase jinsiyad ha noqoto iyo diinba marka waxyaabahaasoo dhan waxaan jeclaan lahaa inaan idinku abuuro dhallinyaro ahaan dulqaadashada kala dambaysta iyo isu imaashadaba inaan idinku gubaabiyo islaamnimaday ka mid tahay in la isjeclaado in la kala dambeeyo hooyada aabbaha ninka duqa ah mas-uuliinta marka ummadna waxay ku fiican tahay inay ishaysato oo ay ismaqasho bisha rabadaan aad iyo aada ugu dadaala sidaan isugu soo dhowaan lahayn sidaan isu qabsan lahayn sidaan isu jeclaan lahayn ugu dambaystina aan ku soo gebagabeeyo cafinta in la iscafiyo anigu haddii aan dembi idinka galay inaad icafisaan qofka kaletee dembiga idinka galay inaad cafisaan
وحان كسو قادنا مثال أنو قرح مركو يقول دعي قرح مركو يقول دعي مساجد بان كسو بحين الهداية هرتي سافرديني تاقنين داوة حنبا يقول سو قاري سيديت قفنا ويكود انتين هالكا أنو داتكي داتكو اي كرد انتين عفين واتشبادو ماهيو لكن أنو حقا يقننكي قرحيي حنون كبدن إدافي إمريي وأن عافية إلهي هرتي إلهي ما إلهي هرتاجني هاي أو آخره يوتا الله لكن أنا وحاجة يجوان عافية مركا نك إقرحية بربر كاسي يبص مي هدان عافين كرو نك شلة تعاد سقوا في دافتين سوقة سؤال مثلا أنا إن العافيسه مركا أنا عافينه أنا وذا شقينه سوى لالتنمية كل جعلنا كوا ذا نولانه وحن اللهي نك جرد شيء يا بيش رمضانين نقط بيش برك بيش في عن oo dambigeena ilaahay uu noo wada dhaafo waajibaadkeena aan gudano ilaahayna uu nu gaarsiyo ilaa dhamaadkeeda ilaa iyo ida fiican ida wanaagsan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh laakiin waxaan u maleeynaa in khald yar galayo ma jira dad aan af Soomaaliga garanay kumradi kwa sababu nasikia kwamba kuna wandugu zetu ambao hawazungumzi lugha ya Kisomali nimezungumza sana Kwanza kabisa wacha ni mshukuru Sheikh Mahmud Salehe, Sheikh wetu wa jamii, ambaye namjua kwa muda mrefu sana. Kwanza namshukuru kwa uongozi wake wa kutushikilia, kutupa mawaidha na kutufundisha na kutuelekeza katika njia nzuri ya dini ya Islamu. Mwenyezi Mungu akupe thawabu yake Sheikh Mahmud Saleh na kushukuru sana. Pia namshukuru Sheikh Mahmud Umar ambaye ameondoka. Nataka pia kuwapongeza waliotupangia mradi huu vijana wa Peace and Awareness na Ihsan ambao kila mwaka wametuleta pamoja. Mimi nimezungumzia tu mawili matatu ambayo pengine nitaipitia kwa haraka kwa sababu pengine sitaki kuchukua wakati mwingi. Jambo la kwanza ambalo nilizungumzia ambalo nataka kulisisitiza tena ni kwamba ni muhimu sana kwa watu wa Islamu hata ikiwa wewe unasali mara tano unakwenda haji unatoa sadaka lakini ikiwa huwezi kuzingatia mambo kadhaa katika tabia zako na mwelekeo wako kuna dosari katika Uislamu wako na mara nyingi hasa vijana jambo la kwanza ni hii swala la vita na kughadhabika sana na nilitoa mfano nilipokuwa kijana nilikuwa mimi mtu wa kupigana sana Lakini unapochukua hatua kama hiyo ya kumpiga au kumtukana mtu mwingine hiyo ni dhambi. Na hiyo tatizo si lako. Yule anayekutukana mwache. Sasa hivi mimi hata nikitukanwa usiku na mchana hata hainisumbui kwa hakika. Kwa sababu najua huyo mtu anayotukanana ndio ana shida sio mimi. Huyo ndio ana ugonjwa. Na mara tu utakapomjibu mtu huyo ambaye ana ugonjwa atakutapikia na kukuchafua wewe mwenyewe. Kwa hivyo vijana msijisumbue na hilo jambo. Msimame wima kama mtu akikutukana mimi shauri langu ni kwamba endelea tu uendelee. Hata akitukana mama yako hatakuwa chochote. Mama yako ni yule mzee mzuri unampenda aliyokuzaa. Kwa mtu kumtukana haitabadilisha haiba yake na ataendelea kuwepo. Jambo jingine ambalo nilizungumzia ni usafi. Ni jambo muhimu sana katika dini ya Islamu kuwa na usafi. Lakini nikitembea katika vitongoji vingi na mitaa mingi ambapo kuna Waislamu, kuna uchafu mwingi. Kweli kuna shida katika upande wa serikali ya county ambayo inahusika na hiyo kazi. Lakini haimaanishi kwamba sisi wenyewe hatuwezi kuwajibika. Lazima tuwajibike. Tuhakikishe kwamba nyumba zetu ni safi, mitaa zetu ni safi. Na tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba jamii yetu pia ni safi. Huwezi ukasema tu hii ni kazi ya serikali. Kwa hivyo nawasihi sana. Pia nimezungumzia umuhimu wa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wa kupendana, kusikilizana na kusameheana. Msamehe yule aliyokukosea. Mimi mwenyewe nakuomba sasa hivi kama nimekukosea unisamehe. Na kuomba mbele ya watu hawa wote unisamehe na umsamehe yule aliyokukosea. Na nimtoa mfano mmoja kwamba sisi tulilipuliwa mbele ya msikiti
msikiti wa Al-Hidaya. Msikiti mtakatifu, nyumba ya Mwenyezi Mungu, tulipigwa mbele yake. Watu wanane Waislamu wenzangu walifariki, wengi wetu tukajeruhiwa. Mimi nikalipuliwa, nimekuwa katika hali ya msukosuko nikienda kwenye hospitali mbalimbali. Yule au wale waliotulipua mimi nimewasamehe. Nimewaacha mbele ya Mwenyezi Mungu na siku ya kiyama. Kwa hivyo yule mtu mbaye mlikosana jana barabarani, kweli ni kazi kubwa kumsamehe wa ndugu zangu? Si ni kazi kidogo? Kwa hivyo iache, na mara tu utakapotoa huyo mzigo kutoka moyo wako utaona afya yake na uzuri wake. Mara tu nilipoacha ile uzito wa kuwa na chuki, kutaka kulipiza kisasi kutoka yule mtu ambaye alinilipua, nimeanza kupona. Mwenyezi Mungu amenisaidia. Kwa hivyo nawashukuru, nawatakia kila la kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika kutimiza wajibu wetu, tumalize kwa usalama salimini, na tusherekee siku ya Idi kwa furaha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.